متاي نين دادالو دنتيسي كاعد كادو دلكيسي انفعايا وبرنامج عصوب الله مقع بحي دلليس اوت قلب والبو جمعا كادا وندون تان تيفيغان عالميغا اسومالي جنرال برنامج كان ايا وحو ديرو دساري دونا اسبدل كعصوب اسومالي كسعودا وي بدل مين تاريخ دينا وي قرتين وانا يسون نقدين حد دبا وحا اسوي دين مدن واما حي دور كلوغة باهن ياهي شعب كسوماليه واسم حي دور كلوغة باهن ياهي مدحدا هديا دلالك اي مدحدو ودودتكو ايان قعانتا قبن وياقو يسعفين وخلافك يا قبيالدة يا حسدك أي نسكدين مضاحظ ضدك يوردن معها ميلو حما قارسين يستهدون ايضا مغالك سلوغا قلب مرحاضا عصوبي كالقوركا دورك اي شعبك كعياري كران صوماليي صومالي صومالي ذا عسكري طلع النقا ينوطة الله اجنبيقا ايو صاحبه وين كالمين كران وحبا نوما سمين كران نبض نوما كيني كران دول ديمان نوما كيني كران dal kan noomad is karaan hadii aanay anaga naga iman waa samaxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan daldhis waxa uu rabaa marka inaad maal gashatiin inaad timaadiin waxaad ka sameyn karin yurub adnaan ka sameyn karin baad ka sameyn kareysiin marka dhulkaan ku soo noqdo barnaamijkan daldhis muxuu ka hadlaa muxuu ku saleysan yahay inay wadankoodi dhis karaan marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan وديدت بدن أي نافرنتو وحيد هان سومالي ذا ركت الشاذي مركا رجل ليه وحلق بدا دات كوردن ركت الشاذي عروة تولي كرا ترى ريتا كلا بديد داتك هدايت الشاذان ويسكود دوبمان وإيه وحقب سدان أي دمعان رول اسكداي عركي تولي كرا وحاني دو كلات تالينا يا دياسبرا دا ودن كيك انفسمنت كو سمايا وصو النقضة مسكح دي اللاد ألا أين لا صوبحنا تبعينو وصو النقضة دلكيني أين هكاتي سنو كوين دي بدا جوغا ee guriyaha yareerka ku jira cankabuudka ah dhulkiina quruxdiina arka dhulka dhulkiina quruxdiisa arka badan bal arka yaa iska leh shacabka Soomaalidu waxay u maleysaa dhulkaan inuu san asagu lahayn dadka leeyahay war dhulkaan aan idin fahamsiinay adinka iska leh badan weynkii ka badatay ciidan quruxda badan ee cad adinka iska leh Soomaaliba iska leh marka la Soomaaliyeey dowlad la'aantu waa nagu raagtay yaan loo ka harin markaan ina dawladda yanan hadaba barnaamijkan dalis oo lagu eegayo laguna raadinayo si dalka dib loogu dhisla hadii aad jacayshaa inaad ka qayb qaadato la soo xiriir barnaamijkan dalis bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan naga daawanaysan ba ku soo dhawaada barnaamijkan dalis waa galabta waxaan soo marnay baydhabo iyo bakaaraha baratay waa maanta iyo gobolka Togdheer ee Soomaaliland iyo magaalada Burco oo aan dhalinyaro u istaagtay oo dhaxda u xiratay si ay dalkooda iyo dadkooda u tar lahayn ayaa halkan idin kugu diyaara balse inta aanan martideedu u gelin aan idin baro ururka la yiraahdo Horn African Development and Action and Action for Development oo marka loo soo gaabiyo loo yaqaan HAD oo ka dhisan magaalada London runtii dalkoodana wax taray waxaan runtii ku wareejinayaa warbixintan laga soo diyaariyay wax qabadkooda iyo contribution ka ay u geysteen ee gobolka Togdheer sideed dib u soo laabadii 2013 waxaan halkan nagu soo aan ma ku soo gaadhay alaab laga soo diray ee London oo ay soo direen ee ururka Horn Africa Action Development had maartay ayaa alaabta soo dirtay halkan Soomaaliland ay wakiil u yihiin engineer Farax iyo Saciid halkan maartay ay joogo Saciid Cali Baande iyo ay joogaan maartay engineer Farax Hussein ay wakiil ka yihiin Soomaaliland ayaa halkan maanta u joogna waxa runtii aan maartay halkan yana nala jooga oo loogu talagalay alaabtan inay la wareegaan degmooyinka qoryaale iyo baladii ay ka joogaan degmada qoryaale u joog gudoomiyihii iyo xogeyihii ay joogaan iyo degmada baladiigo ay joogaan ee gudoomiyihii iyo ay joog gudoonkii waxbarashada waxaa soo diray sidaa horena loo sheegay ururka afka qaraad development waxaana weeyaan marka la turjumo waa horumarinta iyo waxa weeyaan tallaabada horumarinta ah ay geeska Afrika ururkani waa urur ka samaysan runtii ka samaysan Ingiriiska ama UK dhammaan magaalooyinkiisa oo dhan muddo badan ayay ka hawshan ku soo jiray sidaa uu xildhibaankuba sheegay ururkani waxa uu isu xil saaray waxa weeyaan caawinta waddanka Soomaaliland iyo waddamada kale iyo gobolka aynu degannahay ee ah Kiilan Shanaad isagoo oo ka shaqayn doona runtii
Soomaaliya iyo Afrika East Africa ba programkiisu yahay inuu shaqeeyo oo higsanaya inaanu Soomaaliland ku koobnaanay inuu Soomaaliya iyo East Africa ka shaqeeyo waxaan u qaabilsan yahay caafimaadka iyo waxbarashada labada meelood maanta deeqda halkan taalla ee ay ku guuleysteen ururka HAD inayna soo gaarsiiyaan waxay qaabilsan tahay oo ku waajahan tahay waxbarashada ayay ku waajahan tahay gaar ahaan injineerku mahadsan yahay saa injineerku kusheegay alaabtaas waxay ka timid UK waxaa soo dirtay hay-adda HAD in hawl badan aad ugu dayay borsas badan oo soo martay alxamdulilah ilaahay muxuu nuu guulay waa tan burcad taalla hadda la qaybinayo imika saa injineerku kusheegay labada iskuul baa waxaa la siiyaa 100 sarood iyo 100 koodi flash ogamaana konton sarood iyo 100 koodi flash la siinaya waxaan ku darayaa baabuurkan hadda imika marka intaas laga rabaa ogamaa wuxuu tagayaa qoryaale oo qaadaya alaabtiisii baabuurkii kalena wuxuu geynayaa baladhiig kala kasta halkeed baa lagu geynayaa HAD oo waxa iska saartay alaabta dugsiga iyo xubno kale oo muhiim oo gudaha dibadda ka shaqeynaya aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidda lacidii ka shaqeysay horumarka iyo inay ka turcaad ka qayb qaadato waxaan leenahay ciddii kale wax ku dari kartay ama saas u gali hadoo kale wax qaban kartaa inay qabato agoomaha iyo iskuullada ay caawiso waxay tari karto iyagana halka ka sii wadaan leenahay imika saa jeer ku sheegay waynu ku wareejinay alaabtii qolka mahadle ilaahay waa mahadle alxamdulilah rabbil caalamiin waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii sidaa ragga hore ay soo sheegeen mas-uuliyiinta ciddii ka soo shaqeysay alaabtan maanta qalabkan iskuullada sare ee labada degmee lasoo magacaabay qoryaal iyo baladhiig ciddii u soo qabanqaabisay cid kasta oo ka hawlgashayba hadday tahay ururka HAD hadday tahay qurbajooga dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqay iyo ciddii wax kala qabatay ee la tabaabushaysayba iyo ciddii laga soo qaadayba aad iyo aad baan ugu aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadweynahaas walaalahaas oo reer Soomaaliland ee magaalada Burco waan u mahadcelinaynaa farsamo yaqaanka isuuka isoo dibriday clibtaas haddii aan usoo noqdo martideyda dhinacayga bidix waa Mustafa Cali Wadaad dhinaca kalena waa Cabdi Saciid Madoobe oo ah dhallinyaro labadooduba u istaagtay iyo dhallinyarada kale oo aan gadaal idinka bari doono waxqabadka iyo inay dalkooda iyo dadkooda waxtaraan haddii aan kugu soo miro biraabo Cabdi Saciid goormaa la aasaasay ururka ururkan waxaa la aasaasay 2009kii bishii 7-19-keedii waxaana lagu aasaasay magaalada Birmingham waxaa aasaasay dhallinyaro markay arkeen baahiyaha ka jira dhulka asa khaas ahaan miyiga because dadku inta badan waxaad moodaa dadku inay ku mashquulsan yihiin magaalooyinka waaweyn de gobollada sida Burco oo kale Hargeysa oo kale ama de gobollada waaweyn laakiin annaga focuska waxaanu saarnay baadiyaha because dadkeenu wuxuu u badan yahay reer guuraa marka waxa weey markaan seed sameeyney waxaan aragnay dhulkiyo hadday tahay waxbarashadii hadday tahay caafimaadkii hadday tahay baahiyadkii aasaasiga ahaa oo dhammi inaanay jirinba markaanu aragnay baahida xaddaaf kale ee intaa leg ee dhinac walba leh hadday dhinacii biyaha tahay hadday tahay dhinacii caafimaadka tahay hadday tahay dhinacii waxbarashada tahay dadka sida ay u nool yihiin markaanu aragnay iyo maanta halka aynu joogno sida raggii lahaa uga tabcay uga shaqeeyey service aynaan waxba ku darsanno aynu iska nimi isticmaalayno waxaanu aynala noqotay war berri dee waxa weeye sadaqay kuu tahay khayr bay kuu tahay wanaag bay kuu tahay waa benefit aday kuu tahay waxtar waxaad waddankaagii gashatay aad dib u celisaa wax meel ku yaal marka waxaanu ku fakirnay war maadaaba aynu ilbaxnimadan iyo horumarkan aragnay maanta waad aragto 99 baad iska ganacsi aan balaas wardaya ku imanaya magaaladan deganahay mar laga sheekeynayo cusbitaalkiisa historigeeda ayaa wax laga sheekeynaya ninba qol ka bilaabay as a voluntary maantana waa cusbitaal weyn oo intaasoo kuna qof ka shaqeyso waa adigaa maanta wacanayaadoo maanta shalay yimi marka waxaan ku fakirnay war maadaama oo dadkiinii adhaxdiisii iyo uurkiisii halkaa yaallo oo dadkeeni 80% miyi u badan yahay ninka bahal ku soo qaniino meel 500 km ama 600 km u jirtaa magaalo gudaheed de inta la sii sido ayaaba dhimanaya gabadha inta dumar foolanaysa ee isku dhimatay ee ilmihii gabadhiiba dhimatay tiro ma leh marka anaga hindisahayagu wuxuu ahaa un warbal in tuulooyinka ama dhulka miyiga service loo sameeyo caafimaad mid waxbarasho mid xagga environment iyo deegaanka sidii loo ilaalin lahaa
loo control lahaa dhibaatooyinka looga ilaalin lahaa dadku waxa weey dee waxa nay dee dad xoolo dhaqata ah oo magaranaysay dee waxa kaliya barroolka kaliya maanta haysana waa xoolo in la ilaaliyo deegaanka iyo dhulka dadka reer miigaana waa oo important xoolahana waa oo important inagana way noo important wadiga arkay maanta wadanka ayuu joognay sida dhulkiisa iyo loo khayraadkiisa looga shaqeeyay طبعا waxa la oran kara wax badan baynu ka baran karnaa oo ku soo noqonaya hadii aan ku imaado Mustafa in dhalinyaro badan oo waxa jirta dabcan qorbo joogta ah oo dantooda inta ka adkaatay dantooda kaliya raacda in shakhsi ahaan adiga maxaa kugu dhirigeliyay inaad daqaaqdo dhexda xirato in sidoo kale aad wadankaaga u istaagto bismillaahir rahmaanir rahiim in su'aashada anoo soo noqonaya markii hore waxaan jeclaan lahaa inaan adiga abu karahan in in shogan udis aan aad kaaga mahad celiyo in sida aad noo soo sharafteen in aad aan xisaaban qaaliga noo siiseen waxaan kala u mahadnaqayaa dhamaan halwadanada Soomaali Channel TV in hadaan su'aashaad u soo noqdo in runtii aniga waxay igu dhaliyay inaan u kaco si mutataawa anima inaan dadkayga ugu shaqeeyo wax ugu qabto in sideedaba waxaan lahaa waxaan anigu xiiso u leeyahay ama aan jecelahay ba hobigeygu u yahay inaan ka warhayo dadkayga iyo dalkayga waxay ku nool yihiin waayo anagu de chance baan helay aan halkan ku nimaadno wax ku barano ka shaqeysano marka waxa laga yaabaa chance ka anagu aan helay iyo opportunity ga ayaan jecelan lahayn in dadkaygi wadankii joogayna sidaas oo kale wixii aan u faa'iideyn karno ama aan u qaban karno awoodayada ah ayaan jecelan lahayn inaan ku caawino dadkay xagga dalkii joogay aad iyo aad hadii aan ku soo noqdo Cabdi Saciid 2009 ilaa iyo hadda waqti gaaban baa la oran karaa dhinaca kale waxa la oran karaa waa waqti dheer maxaa idin qabsoomay maxaad is leedihiin waad higsateen muxuu sii yahay amigiina aad ku xigo aad is leedihiin aad qabataan ama shanta sano ama labada sano soo socoto horta wallaahi marka maanta halkii aanu ka bilownay iyo halka u taagnay difra weyn baa u dhexeeya wadankan aad badula socotaa fursadiisa jaanis iyo dadku dee qof waliba horta tii gaarka ahaydna waa saaran tahay waqtiguna waa kooban yahay haddana intaa waxaanu dadaalnay inaan waqtigay voluntary ka bixino annagoo dhibaatada xanuunkeeda ka damqanayna amuuraha noo qabsoomay waxaa ka mid ah wadigii arkay sariirihii la raray oo dee la siiyey ilaa iyo gobolkii Togdhe ilaa Burco ilaa Beledhiig ilaa Qoryaale intaasoo dhan ilaa Xagal loo qaybiyey oo dee loogu talagalay hadday tahay iskuulkii agoomaha kuwii kale boardanka ahaa ee ku yaalay labada degmiye imka sariirihii la gaadhsiiyey ilaa Xagal waxaa kaloo noo qabsoomay in la tababaray oo farsamada gacanta la baray dadka maaha kaliya oo deen waa in dadka in la baro xirfado ay ku shaqo tagaan dadka laftigooda in la dhiso oo de dadka la wacyi geliyo dadku inay gacantooda wax ku qabsadaan la baro dumar adigu dhowr iyo 20 dumar waxa la baray makiinado sida ay makiinadaha dharka u tuli lahaayeen iyagu xulo soo bixin lahaayeen wax u qabsan lahaayeen waxa kale oo la qabtay iskuulo ayaan dhisnay sida degmada Xagal oo kale klaasiyo iskuulo baan ka dhisnay dhuqashay saas oo kale iyadana waxaanu caawinay MCH ka oo aanu lacag siinay oo waxay doonay inay MCH dhistaan waxa qabadkaygu ilaa iyo hadda halkaas uu maraya intaa waxaa noo raaca dhismihii ururka oo dee ururka iyo laftiisii u baahan in la dhiso xubnihiisii la dhiso sharciyadiisii la dhiso nidaamkiisii la dhiso shirarkiisii la qabto waxaas oo kharasha jeebkaygu ka baxa dabcan arrinta shirarka shir baa hadda soo socda aad leedihiin goor buu dhacayaa xaggees ka dhacaya wuxuu dhacayaa 7-20-ka bisha soo socota abril wuxuu ka dhacayaa London adreska waxaan malaynayaa halkaa dabcan macaamilaad iyo wixii dheeraada waxaa lagala soo xiriiri doonaa insha allah taleefanka shaashadda ku qoran anoo runtii arrintan ka sii faa'iideysanaya ayaan waxaan leeyahay shacab weynaha soomaaliyeed khaasahan dadweynaha reer somaliland gobolka Togdheer magaalada Burco hadii aad London iyo nooxigeeda ku nool tahay shirkaas runtii looga hadlayo
sida dadku ay isugu tashan lahaayeen danahoodana ay u fushan lahaayeen oo shirkadaas hay-addaas haad ay soo bandhigayso waa 27-ka bisha afraad waa East London waa Brussels Community Project NWE2 ah dabcan shaashadda ayaad kala socotaan taleefanka waa uu ku boorinaya runtii laga qayb qaato oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago haddii aan kuu soo noqdo Mustafa طبعاً وحول بولودا غاي وحيلين عرقلاضه أما تشالنجيو محل أورانكرا محايدين كوريم محايدين فضاضي هنا هانتي وسؤال ونكسن عرقلاضها وحل أورانكرا ما دام أنه طلق ربع كنا والله هاي وحاسكير أنت بدن كان سيادة دتكو أي هلي كران ما دام دتكو آد بيزي ويهين وآي آدو شقيان taasa runtii ugu badnayd mararka aanu shirarka leenahay ama ballamaha aanu leenahay waxyaabaha inta badan xaniba inaan hawshayada dib u dhiga waxa kamida janiska oo yar sidaas oo ay tahay hadana ayaa runtii xubnaha ururkan had ay runtii aad iyo aad u dadaaleen oo waqtigiina ay ka jareen naftoodii iyo family-goodii dadkoodiiba isla sidoo kalena runtii ay u huraan oo iyaga qarashka dhan ee hawlaha iyo mashruucyada ay ku baxaan bixiya oo contribute gareeya marka taasa runtii ugu weyn baan oran karaa aqabadaha naga horyimay intii aan hawsha wadnay aad iyo aad dabcan waxaan runtii rajaynaynaa inay markan ka duwanaan doonto oo barnaamijka dalis uu ka qayb qaadan doono insha Allah waxaan rajaynayaa dadweynu inay maalinkaas 27-ka bisha 4-aad ay la xiriiraan taleefanka shaashada lagu soo qori doono arintan loo wada istaagay hadii qof walba oo reer tog dheera cid kale iyadoon balan raadin kaliya uu shirka tago ka qayb qaato dee waxay u noqonaysaa baa la oran karaa dhiirigelin weyn hadii aan u soo noqdo dabcan idinku waad istaagteen waa salqaanteen bacadkii burca iyo qoraxdiibad u barbar dhigteen xubnihii kale xagga jooga laftigoodii baa waxaa la oran karaa shaqo abuuris baad u samayseen maxay yihiin marka doorka ninka reer tog dheero laga yaabo hadda inuu ama ka daawanayo america ama finland ama europe meeshada rabtaa ahaatee doorka uu ka qaadan karo aad uga baahantihin muxuu yahay wallahi waa su-aal aad u wanaagsan su-aashaasa bakore waxa weye doorka aan uga baahannahay aan ka rabnaa waxay tahay marka koowaad horta fikirkiisa loo baahan yahay oo waxa weeye adduunka fikirka ka qaalisan waxaa laga yaabaa idea-da mid ka fiicani inay walaalkaaga garabkaaga jooga ku jirto dhaqaalihiisa loo baahan yahay xooggiisa loo baahan yahay inuu shaqeeyo ka soo qayb qaato dee waxaan maleynayaa saddex ka muhiimsan oo qof laga hela ma jiro hadduu qofku timekiisi iyo xooggiisi iyo dhaqaalihiisi uu bixiyo dee wax ku haray oo intaa ka badan aynu ka doonaynaa ma jirto waxa weeye saddexda shay waanu uga baahannahay uga fadhinaa hadday tahay dhaqaale hadday tahay fikir iyo hadday tahay inay nala shaqeeyaan because waxa weeye shaqada hadba cidun baa gacanta ku haysa hadba meelun baa laga bilaabaa hadba sarfeygu meelun buu gaadhaa waxa weeye walaalahay waxaan ka codsanaynaa wixii kaalmaa dhinac talo iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac kastaba waxay tahay inay garabkayga istaagaan haddii aan sida kale u dhigno taariikhda marka dib loo eego dadka reer tog dheer waxaa lagu tilmaamaa runtii dad diiran oo Soomaaliland bii sida ay ku timidba runtii sacrifice badan iyo juhdi badan u soo geliyey ma la oran karaa dabcan wax walba oo Soomaaliland soo xil soo food saara ama tog dheer soo food saara dee sidii nimankan qurbaha jooga abayaashadu ugu soo dagaalameen doorkooda inay ka baxaan mise waxaad is leedahay dhalinyarada inay qurbaha joogta fish and chips bay noqdeen oo abayaashad lama tartami karaan wallahi waa su-aal aad u fiican hadii jiraale waxay ku xidhan tahay hadday tahay miidiyaha hadday tahay waalidiinta hadday tahay macalimiinta ardayda qur-aanka u dhigta ama masaajida joogta hadda dadka saynu informationka u siinay u barno inaan aad saaxiib nahay baa waxaan u jiray ilmahaaga yarar soo kaxeeya shirarka keen berri baynu aynu tegaynaa dhimanaynaa waxa weeye ha bartaan ku barbaari haddaad barto oo aad shaqadii ilmuhu intuu yari hadda jiraal waxaanu bilownaa ilmuhu markuu dhowr iyo toban gaadhay inaynu ku bilownayna waxu sheegno dee makaa yeelayo laakiin ilmuhu inta uu yari yahay waa record cusub waa jilad cusub waxa aad ku barbaarisay ee aad ku tababarto ayuu qaadanayaa taasun baan ku shaqaynayaa waxa weeye markaa dee waxaan leeyahay waalidiinta iyo dadka waaweyn caruurta aynu u tababarno maanta 30 sano kadib dadkeenani waxna waa daalaya waxna waaba isku hoyanaya haddii aan runtii waan garan karnaa dabcan challenge-yadan soo food saarayo laakiin su-aashaydu
ragan abayaashood way dhiirradeen markii dalkood u baahnaa ina madan hadda jira ay roolka abayaashood ma ka soo bixi karaan oo marxaladahan oo kale ma ka qayb qaadan karaan? Waa su'aal aad u wanaagsan. Qaarkoodna waa ka soo bixi karaan, qaarkoodna waana kama soo bixi karaan. Insha Allah waanu arki doonaa. Dabcan waxaanu buurinaynaa inay ka soo baxaan doorkii abayaashood oo meesha looga baahan yahay ay ka soo baxaan. Waxayna runtii fariintan ku socotaa bal intooda reer Landana ee daawanaysa barnaamijkan ama fariintani gaari doonto maalinkaas inay dhaarinaan iyo taageerada tusaan 27-ka bisha. Haddii aan kuu soo noqdo Mustafa, dabcan dumarka waxaa la yiraahdaa waxay ku jiraan laf dhabarta reer Soomaaliland ama Soomaaliya baato, mar walbana waxay ka cayaaraan door weyn. Barnaamij hadda ka hor aanu abuurnay baa wada dhan oo xamar ku taala iminka waxaa loo bixinayaa wadadii dahabka, wax kale laguma sameyna. Dumar baa dahabkoodii, gabar walba oo xamar kasoo baxdaba faraati bixisay. Gabdhaha reer Soomaaliland ama gabdhaha reer Barco ma looga baahan yahay isleedahay inay wax walba u sacrifice gareeyaan oo ama iskuulkaas oo kale ay maal iyo mood wax hayaan mala garab istaagaan? Run ahaantii sidaad sheegtay, dumarku dhaqaalaha guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxa ay maanta yihiin laf dhabarta dhaqaalaha, ha ahaato mas-uuliyadda guriga ama hawlaha kale ee faamiligu u baahan yahay ama guud ahaanba danta guudna aad bay uga shaqeeyaan. Sidaa aad sheegtay waa run, annagana runtii aad bay noola shaqeeyaan oo wax noola qabtaan oo mashaariicda qaarkood dee iyaga la-aantood mabaanaan fulin karnayn. Marka dumarku runtii muhiimad weyn iyo ahmiyad weyn bay ka ciyaaraan hawsha aan marka gacanta ku hayno, waana mid maanta caamahoo dadkoo dhan wada ogyihiin, waana looga fadhiyaa. Dabcan waana rajaynaynaa inay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan is leeyahay taleefanada dhinacooda ayaa laga buuxaa bal qofka u horeeya aan rajaynaya inuu burcaba naga soo wici doono. Bal qofka u horeeya u gudba. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye walaal, magacaagii meesha kasoo hadlays? Axmed baa idhaahdaa, waxaan kasoo waayay Birmingham City. Axmed from Birmingham, soo dhawo walaal, maxaad ku darsanaysaa maanta? Waa hala dhisa dalkii iyo magaaladii Burco. Waxweye waa iskala duwanaagsan wey, dhalinyaradu inay u istaagaan inay waddanka wax u qabsadaan waa wax aad u muhiima oo aad baan u dhiirigelinaynaa, sababtoo waddanka cidka u maqan ma jirto. Balse waxaan isweydiinaynaa horta dhalinyaradu lafteeda maxaa u diiday inay dheecaan maamulada inay ka qayb galaan, sababtoo waxyaaba lafteeda waxaad cid ka taba dadka inay abuurta inay dowladda ka maarmaanba. Marka anigu waxaa mayla ficinaa inay lafteeda inay ka qayb galaan lafteeda dowlad abuurkii dadka inay baraaxta canshuuraha laga qaaday ay dib u geliyaan halka ayagu waxun soo aruurinayaan. Aad iyo aad waa su-aal aad u fiican, waana dhex dhigi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa su-aad fiican. Cabdisaciid Madow, dee xildhibaan isu sharax guddoomiyaha gobolka Togdheer, maxaad tiri arrinta? Wallaahi taasi horta waxay ku xidhan tahay qofka ahmiyaddiisa. Hadii jalaale, anigu waxaan jecelahay horta inaan anigu istiro marka mas-uuliyad lagu saaray xil lagu magacaabo iyo markaad adigu ismagacaabado waa kala laba. Anigu waxaan ku badiyaa inaan anigu isxil qaamo oo aan anigu as a voluntary ku shaqeeyo. Marka waa rayi aad u fiican oo wanaagsan, waa meel waana position loo baahan yahay in dadka shaqeynaya ay buuxiyaan. Laakiinse hankaa siyaasadeed kulley aniga shaqsiyadeyda aan ku imaado Mustafa, waxaa la yiraahdaa haddii aad doonaysid inaad change ama isbeddel abuurtid, midna waa sida aad hadda wadaan oo bal dadkii inaad hoos ka bilowdaan, midna waa gebigiisaba kor uga imow. Adigu ma isleedahay guddoomiyaha gobolka Togdheer ama madaxweynaha Soomaaliland maxaa ku diiday inaad adigu laftigaagu halkaas ka beegsatid? Walaahi runtii waa su-aal wanaagsan. Dee waxa weeyaan horta salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa samafal. Ururkan aanu annagu hawshaysa aanu gacanta ku hayno, waxyaabaha heerkaas soo gaarsiiyey waxaa ka mid ah runtii waxaanu ka mamnuucnay inta xubnaha actifka ahee markaa guddida ku jirta ama ka shaqeysa inaanay wax siyaasada shaqo kulahayn ama aan ururka dhexdiisa doodihiisa aanay soo dhex gelin. Laakiin deeta dhalinyaradu way fiican tahay, maantana dhalinyaro badan baa siyaasada ku jirta. Haddaaban mid ku darsado, waxaan anigu waddankii baan joogay doorashooyinkii dowladda hoose, runtii waa tii da-da hoos loo dhigayo dhalinyaro badan baa ka faa'iidaysatay. Oo deetaana waxaa la odhan karaa annaga uun dee inaanu ka qayb gala ma ahee dhalinyaro badan oo siyaasadda gashay way jirtaa oo dee xilal sarsare haysa. Aad iyo aad. Haddii aan kuu soo noqdo Cabdisaciid,
طبعا واحد هذا الإنسان وسنود اللي سجي تطلع عروري إنت هيرو اللي سجي وبقول لقف سريره دي سبيتال كودي وحبر الشذا دي هدي عندنا عكال أرجو ربعه إنك استور دباتدو أي لو ذاكتو سومالي لو ذاكتو سومالي لان ولا لو ذاكتو برعه أفرتني أفركون دولار بعمالك اللي هو قيلة ما إزلا هذا هاي تدوينا ربعه إن الشعور إنت موجيان hal maalin qaad ka dayeen oo maalintii haad loo bixiyo oo dadka abaalaysan oo kala lagu taakulay oo la dhaho maanta Ethiopia lacag u dirmayne agoonteedana siinayna een wallahi waa talaad wanaagsan waana fikraad wanaagsan dadtaasi waxa weey hadba halku joogu buu ku kaarmiya waxaan filayaa maanta dadka reer bucay inay ku dhageysanayaan ee lacagtaasi waa lacag aad u tira badan runtina waa lacag loo baahan yahay een waxay noogu baaqayna inay maalin ka seexdaan bal horta oo dadna nin waliba intii uu ku qayin lahaa oo bixiyo la isu geeyo waad maqlaysaan hadaanu nahay baahda dal dhisna runtii maalinkaas la yiraahdo maalinkii aad ama maalinkii qudaarta dheecan ba labta iyo timirta iyo hala cuno oo runtii adag laftigiisu wuxuu helayaa time yar oo ku nasto een maalinkaasna hal dhaw maanta Ethiopia shilin iga qaadamaysay dalkayga iyo dalkayga dadkayaan siinaya arintaas aad baan u booreynaynaa insha Allah een taawadayaal runtii anagu ku sii dhex mushaaxayno dhex tabaalayna barnaamijka ayaan mar walba waxaanu jecelnahay inaannu ka siino een daawadayaasha qayb een barnaamijka dal dhis hadii aad doonaysid aad is leedahay ama berberaan dhisaya ama buuhoodlaan dhisaya emailka shaashadda ku qoran ee daldhis@somalichannel.tv kusoo dir waxa aad tahay iyo waxa aad doonayso waxaa laga yaabaa labada wiig ama saddexda wiig oo soo socda qofka hor fadhiya ina aad adiga tahay bal qof iyo laba ayaanu siinaynaa intaanan martida kale u gudbin halo asalaamu calaykum calaykum salaam haye walaal magacaaga meeshaad ka soo hadlaysa hodan from Manchester hodan ayaye waxa la yiri wadadii dahabka bay habli raaxo mar kula baxeen maxaa leedeen gabdhaha reer Burco waa in salaamaya waxaan markaa qaata markaan ka gudbo in madan halka fadhiyay ilaahay khayr hansiye dee anigu hawshanay wadaan hawl aan aad u jacaysanay weeye waana hawl wanaagsan ee dimada noobeen ee imka baan ku bararnaa inaan ku kala qaadin gobolka yara sagdheer waxa ka socda hareerihiisa hadana hadii aan hal su'aal ku weydiiyo ee dabcan in madan way xil qaameen way xil bay saareen waxay aruurinayaan oo wax dadkii iyo dalkii loogu gargaarayo een dumarkiina ama magaalada aad joogto ma is leedahay ambassador ba u noqo oo adigu ka aruuri oo ka qayb qaada arrintan waan way dhici kartaa waan samayn karaa waa lagu ogyahay arrintan insha Allah waan samayn karaa waan dhici kartaa waana mid aad aad iyo aad u jecel inaan sameyno oo fiican oo dalka iyo dadka ba wanaagsan dalkan aan dadka ee qurbaan jooga oo baan baqan oo dejibada u jira in nin waliba gobolkiisa iyo meesha uu degan dhigto oo horumarina waa wax ku jira oo meesha ay ku jirta marka aad iyo aad baragii wada salaamaya iyagana u salaamaya markuu salaamiyo qof alla qofka horumar jecel waan jecelahay aad iyo aad baad umahadsantaa hodan waqtigaaga kaaga mahadcelinaynaa een waxaan u maleynayaa dadku way dhiiradeen wayna jecel yihiin runtii action kan oo kale een maxaa kaloo qorshaha idin kugu jira een xafladan een todobaadkan ka bisha afraad een ujeedada ka dambeysa maxay tahay mafarreysin baa ma lacag baad ku aruurinaysaan een ujeedada ka dambeysa waxay tahay horta marka ugu horeysa waxaan doonaynaa ururkii in la baahiyo la ballaariyo qaybta miidiyaha iyo saxaafadda ay ka qayb qaadato sida maanta oo kale barnaamijkan chaaniskan aan nasiiseen een waxaan doonaynaa inaan inta aan ogeyn aan barno aan fahansino een waxaan doonaynaa inay dadku ka soo qayb galaan oo yimaadaan sida aan horeba u sheegay waxaan doonaynaa inay deeb ka qayb qaataan hawshii muruq iyo maalba iyo fikirba haday tahay een waxaan hindisaayay wuxuu yahay inaan Soomaaliland oo dhan aanu bashbash iyo barwaaqo gaarsino aad iyo aad waa ku soo noqonaya anigu arintaas ka sii beegsanaya ayaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland waliba East London iyo London waa xigadaba xafladda maalinka la tago cash pointigana la soo maro hil iyo hoow wixii la hayana laga garab istaago runtii waxaan kaloo aan buurinayaa runtii dhalinyaradaas u istaagtay oo London inta ka dhaqaaqday baldhig iyo xagar iyo qoryaala iyo dhoqoshay
qeyladaan tooda gaarsiiyo runtii in si xoog loo taageero waanu hadli karnaa waxaasaanu qabanay waa oran karnaa laakiin waxa ka roon dadweynaha reer dhoqosho iyo qoryaala afkooda in laga maqlo farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa mar kale inuu noo soo gudbiyo waxqabadka ururka hadda ka soo qaateen aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa qurbajooga degmooyinka ee had iyo jeeraale gacanta weyn ka geysta ee xasuusan degmooyinkooda iyo horumarintooda iyo dalkood iyo degaankoodaba aada iyo aada baan mar labaad ugu mahadnaqayaa waxaan dhaafinayay iyo howlaha ee uga wakiilka ahayd ururka sida siciid cali baandad oo kale madiina maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam anigoo ah gudoomiyihii degmada qoryaale birasha aamuuse waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid allahaad iyo cid allaala ciddii alaabtan xil iska saartay ee na soo gaarsiisay waanaanu la wareegnay oo waan ka guddoomay siciid cali baando iyo injineer faarax xuseen boqol sariirood iyo boqol furaash oo ay leedahay degmada qoryaale iskuulka boordhanka secondary school waan ka guddoomay waxa aan ahay guddida dugsigan sare sanweyne school secondary school ayaan ka mid ahay marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay-addan haad ee saakana soo gaarsiisay boqolka furaash iyo boqolka sariirood arrintaasi waxay nagu noqotay run ahaantii arrin aada iyo aada iyo aada degmada u hamagelisay oo ardayda hamagelisay oo degaanka ku hareeraysan oo dhan hamagelisay bay arrintaasi noqotay waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo mahad ballaaran iskale hay-adda waxaan leeyahay ilaahay haydinka jisa ay siiyo waxa aad noo qabateen waxaan kaloo u mahadnaqayaa nimankan dibadda dhiyaas baro oo dugsigan aada iyo aada waxbarasho weyn waxbarashadiisa iyo dhaqaaqiisaba wax weyn u geystay iyagana waxaan leeyahay wixii aada noo qabanayseen mirheedii waa aragteen hanaga daalina baan iyagana leeyahay waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada mr samsam cabdi aadan oo farxad ballaaran iyo qiimogelin ballaaran iyo waxa ay noo qabatay iyo dhiirigelin bana siisay waxaanu leenahay samsamey sacaadatul wasiir adiguna noolow wixii aad dugsiga bildhig u qabanaysay iyo dadka ku soo eeganaya wixii aad qabatay midhaheediina waanu aragnay waanaanu ku mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol allah iyo dulcim rag hananaga daalin baanu ku leenahay wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo magacaygu yahay deeqa aadan xirsi waalidka dugsigan ah caruurta wax ka dhigata hooyooyinkood kana mid ah guddida dugsiga alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa mahadle maanta waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda noo keentay ee haad sariiraha iyo boqolka firaashiyo boqolka sariirood noo keentay ayaan u mahadnaqaynaa ilaahay baa mahadle waxaan u mahadnaqaynaa kuwii ilaa maalinta iyo maanta dugsigu kow ahaa dugsiga hoose dhexe aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay farsamo yaqaankayga runtii noo kala dhigdhigaya waxqabadka ururka haad dadweynaha reer somalilan gaas ahaan gobolka togdheerna waxaan leenahay insha allah dhalinyaradii way kaceen way soo socdaan waa kuwan qaar kale hor leh oo ururka ka mid a aan iskiin baro waa abwaan axmed cabdillaahi axda oo aada si fiican u wada taqaanaan iyo muuse aadan oo cali oo iyaguna labadooduba ka mid ah ururka haad haddii aan kuu soo noqdo abwaan dee adigu abwaan baa tahay waxaan umalaynayaa si walbo dadka loo dhiirageliyo waa taqaanaay arrintan oo kale iyo marxaladan oo kale iyo marxaladda hadda waddanku hiigsanayo maxaa la gudboon qurba joogta runtii waxaa la gudboon qurba joogtu inay arrin dhexda u xidhaan inay waddankooda runtii waxu qabtaan inay had iyo jeer ku xidhnaadaan waddankii inay waddankii xasuustaan inay idhaha ku hayaan runtii meelaha magaalooyinka ka baxsanee baadiyaha oo kale ah waayo halkaas waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan marka waxaan guddoomiyaha aan ku baraarujinayaa waxaad mar walba eegtaan ha noqon mid ku xidhan waddankan aad degan tahay oo keliya laakiinse waxaad noqotaa mid ku xidhan waddankaagii hooyo soomaalida waxay ku mamada lama huraan waa caws jiilaal halkaasun baynu ku dambeynaynaa aynu wax u qabanno waa inoo sadaqad waa inoo waxtar waa inoo magac waynu ku faani karnaa weliba waxaan leeyahay khaasatan inkastoo aan rag iyo dumarka kala saarayn haddana xagga qurbaha marka leego ama waxqabadka leego dumarku waa lafdhabar waxaweeye runtii waa meesha dalku ka dhismay dumarka waxaan oo leeyahay
guntiga dhiisha iskaga dhiga wax qabta waxaanu idinka baahanahay wax qabta hadaanu nahay ururka haad waxaan jecelahay in hablaha iyagu wadada dahabka ah xamaro kale annagana ay tadheeman too kale wada dheemalaha ay sameeyeen far jecelahay isbitaalkii baa la oran karaa runtii haddaan kuu soo noqdo muuse inanta kaba soo qaadba tusaale ahaan gobolka tagdheer kasoo jeeda ee UK degani hadday in yar xanuunsato haddii ilmuhu ka xanuunsado ilaahay kuma keeno 999 unbay inta u dabacdo baa 9 ambalaas laakiin waxaa laga yaabaa gabar iyada dad ugu xigta oo ama daris ahaan jireen ama iskuul isku ahaan jireen inaysan fursadaasi haysan oo hadda ururku doonayo in meesheedii clinic yar loogu geeyo maana ahayn waajib saaran morally dadku inay arrintaas oo kale u guntadaan marka hore horta aad ayaad badmaadsan tahay Abukar Cawaale sida fiican aad noogu soo dhaweysay programkaaga taawankaaga mahad celinaya su-aashaada usoo noqdo horta dhibaatada wadanka taalla way taallaa aada bay u badan tahay caafimaadku aada buu u hooseeyaa anigu waan tegey 2003 baan tegey waxaan tegey meel ka mid a gobolka Togdheer waxaan soo arkay gabadh intay umushay ay dabeetana ay ku xanuunsatay uma dheertay aanay ka imanin oo dabeetana ay dhacday inay miyir beesho oo dhaktan dhakhtarka uu la geynayaa uu yahay burco oo qaadanaya dhowr saacadood ama aanay u haysaninba qarashkii taasi maxay keenaysa markaa dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan meesha ma taallo dhaqaalihii mana yaallo systemkii dadka masaakiinta caawinayay marka waxaa loo baahan yahay haddii lahay dadka qurbajooga in ay qof kastaaba horta xil isa saaro isagu oo isagu horta uu iskaga bilaabo yidhahdo horta maxaan anigu u qaban karaa dalka wuxuu yidhi Kennedy ask yourself what you can do for your country yeah not what your country can do for you yeah maxaad wadanka isweydiin adigu waxaad wadankaaga adigu u qaban kartid isweydiin wadankaagu wuxuu ku qaban karo marka waxa leeyahay dhalinyarada ama dadka reer Soomaaliland meeshay joogaan meel kasta baa joogaane qof kastooba horta marka hore inaad adigu naftaada kaga bilowdid oo aad tirigareysid in aad caawisid qof kale oo baahan marka haddaynu isu tagno oo aynu isu nibaadno oo aynu iskaashano oo aynu dhaqaale isku kaashano haddaynu fikrad isku kaashano tala isku kaashano marka waxaa hubaa inaynu wax badan aynu samayn karno waayo haddaad tusaale usoo qaadatid aadna aadan dhakhtar bay ka dhistay Hargeysa ya waa qof shaqsi bay ahayd fikradda lahayd laakiin markii dambe fikraddeed markii la timi dad ummaddi baa wada caawisay marka maanta waxaan leenahay annagu haddaanu haadnahay waxaanu mar kasta uga fadhinaa reer Soomaaliland mana kumana koobnin anaga horta gobolka Togdheer ama Burco waxaad iyadaa dee isbixinaynayso waa Horn of Africa marka inta ay dee magaraysaa Soomaaliland hadday tahay Ethiopia Soomaalida degta hadday tahay Soomaalida kale ee Soomaaliya meeshii kastaba ay baahidu jirtaba wixii aanu anagu ka qaban karno karaanka iyaga waxaanu tahay diyaar u nahay inaanu wax ka qabano oo aanu magaranaysaa aanu dee ka geysano wixii anaga waajibkayga ah karaya runtii in ururku intaas ka weyn yahay aanu Burco iyo Togdheer ku koobsaneen laakiin waxaan islahaa in dhali ficil tartan in lagu tartamo reer aan islahaa di raglisid hadii aan ku soo noqdo abwaan dabcan dadku wax waa la aruurin karaa waa la qaban karaa dadkii joogay localka ama deegaanka ama baadiyaha iyaga sidee baa loo empower garayn karaa sidee baa loo dhiirigelin karaa iyaga su-aal runtii aad muhiim ah waxa weeye dadka deegaanka jooga laftigooda dadku ma aha inay dibadda wax ka sugaan ma aha in la ilaaho dibadda aan laga soo caawiyo oo ay isku xidhaan waxa dibadda uga imanaya waxa weeye dadka xitaa wadanka gudihiisa jooga waxa wacan inay yacni contribution ama ay lacag iska ururiyaan waxa wacan inay qolba eegto qolada ka sii liidataa marka waxaan jecelahay dadka wadanka gudihiisa lafti jooga ama dadka dhulka baadiyaha jooga qofkii wax heli karaya ee wax ku haystay dadkiisa wax tari karaya inuu wax yar ama $5 haato ama $10 haato iska gooyo oo uu dee sanduuq yar ay samaystaan oo iyaga laftigoodu ay dhaqaale urusi samaystaan aad iyo aad haddii aan kuu soo noqdo muuse iminka wadankii oo dhan waxaa ka jira runtii dhibaatooyinkii iyo burburkii badnaa inkastoo dhinaca Soomaalilan la oran karo runtii horta development badan baa ka jirta haddana dadkii psychologically waxay isku biciyeen hay-ad baa wax qabanaysa iyo UNDP baanu ka sugaynaa iyo hay-ad baa waxa noo samaynaysa muhiimad intaa la eg bay leedahay arrintaas inay negative impact ku noqoto oo ay dadkii mentally disabled noqdaan waxuu sugaan ma la oran karaa
een ururadan oo kale markii aad wax geysaan in waxaas la sii emphasize gareeyo oo lagu dhiriyo xataa dadku inay beeraha fashaan oo badda kaluun kala soo baxaan een horta een waa run een qofku haduu u barto bilaadanka maskaxdiisa ah haduu qofku haduu u barto in wax la siiyo wuxuu sugayaa in wax la siiyo laakiin qofku waa inuu wayn la baraa inuu horta gacantaada wax la biyo lagaga dhirga een marka anaku haddii aan u nahay projectadan fulinay wax kamid ahayd qaar aanu ku niriyaga bar baan bixinaynaa idinku barka kale bixiya marka taas waxa tusaysa dadkii wacyi gelin ay la yimaadaan marka waa muhiim inay hay'aduhu qabtaan magaraasa dhibaatooyinka yaalla ay wax ka qabtaan laakiin waa inaan dadka la wacyi geliya oo la baraa wax wada qabsiga oo hadii jira muddo inuu inaga yara maqan yahay dadka waliba wadankii ku nool inay wada qabsiga la baro in la baro in ay khayraadku ku jiro wadanka haddii tahay beeraha waxa arkaysaa de qof gaachoonaya laakiin degan badda dhinaceeda oo kaluunka aan garanayn in kaluunka soo la soo bixilaa marka wax weyn Soomaalida inuu waxaanu nahay dadka wax jir bilaadanka qaarna waa proactive wax leeyahay aanu qaarna waa reactive proactive ka dadka wax la yimaada inventive ka dadka reactive kana waa dadka kale ku dayda marka Soomaalida hadii jira dadka waxay ku daydaan way isku daydaan Soomaalida marka waxaanu baahanahay in la tuso dadka Soomaalida sidii wax loo qabsan lahaa ee wax loo kala soo bixilaa wadanka gudis adiyad baad u maasantii runtii waa fikir fiican anaguna hadaan nahay baada dal dhis waa idinku garab tageynaa reactive kaasano ka sii faa'iideysan leeyahay burcuwaata saadad reebay dhaba tahay idinkana hal idin arko wax qabadkiina dhinaca kale hadii aan ku soo noqdo waxbarashada laftigeeda dabcan waxbarashada iyo iskuulaadka waxyaalo badan baad ka caawisaan si loo soo saaro dhalinyaro xayi ah oo dabcan challenge-yada ama marxaladaha wadanka marka ka jira ka tababaran oo ka u nugul wax walba loo diyaariyay ma ku jirtaa istaraatiijiyadeena in dhalinyarada laftigooda looga digo dhibaatooyinka qaadko kale si loo soo saaro dhalinyaro aan balood lahayn oo dhibaatooyinkiisa dhan ka dharagsa waxyaalaha aanu iminka sanadkan cusub aanu ku tala jirno waxaa ka mid ah in aanu wacyigelinta aanu qayb weyn ka siino oo aanu dadka ka wacyigelino waxyaalaha magaraysa balwada haday tahay qaadka haday tahay khamriga haday tahay wixii lamida ee imikaad moodid inay mujtamaacena iyo moodakeena kusoo dadanayaan marka way noogu jirtaa hadda inaanu wax ka qabano oo ka wacyi gelino dhibaatooyinkaas oo laga hortag lagu sameeyo aad iyo aad bal abuu ku soo noqonayaa iyadoo aan u malaynay inay daawayaashu aad khadka taleefanka ugu buuxaan bal qofkaas kale oo ku xiga assalaamu calaykum halo assalaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu haye walaal magacaagi meeshaad ka soo hadlaysa waxaan ka soo hadlayaa london magacayga waxaa la yidhaahdaa caashalul maxamuud yuusuf caashalul soo dhawo walaal haye waaidu wasalaami dhammaantiinba wiilashana aad baan u cambaleynayaa waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa wadaan ilaahay ha idinla garab galo annaguna hareegtiina taagannahay waanu idinla haynaa insha allah biidnillaahi kariim caashalul maalinkaas 72-ka bishana insha allah telefoonada qaado la soo socod si asxaabtoona inay shirka yimaadaan insha allah soo ma aad iyo aad baad umahadsan tahay bal qofka ku xigaanu gudbo halo asalaamu calaykum qofka kale oo ku xig baan gudbo mar walbana waxaad barnaamijka fariintaada iyo fikirkaaga iyo taladaadaba kusoo gudbin kartaa daldis at somali channel t v wa email shaashada ku qoran qofka kale uu gudbo halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaal t v ga iska gaabi taleefanka igala soco halo asalaamu calaykum aada baan uga xumahay haddii runtii t v gii iyo taleefanka isku furan yihiin koolkaasi wuxuu noqonayaa inaanu kala horeyno kala dambeyno bal qofka ku xiga halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum alaykum asalaam walaal soo dhawo magacaag meesha ka soo hadlays magacayga cabdid cali axmed baa la yidhaha waxaan ka soo hadlayaa haye ilaa lamaan ka soo hadlayaa walaal cabdid soo dhawo fadal maxaad ku daraysaa fikirkaaga horta dhammaantii wala idin salaamayaa alaysaa intaa barnaamijkan soo diyaarisay adiga laftaada waa wada salaamaya horta dhammaantii salaamullah asalaamu calaykum haddii beri kara la intaa waxaan ku dari lahaa in barnaamijkan uu barnaamij wanaagsan yahay horena aanaan ula soconahay insha allah annagana waxaan doonanaa inaan ka qayb qaadano dee kolley intaas ubadiso waxay dee kolley moodil qur-aan ku aragnaa meesha
إن شاء الله ويبسايت كهيئة هي الجوشي قدونا إن شاء الله مرنونا تلفون كاسنا وحين إنفورميشن وتكلم دونتا ويبسايت كهيئة حقل ذيك الله صحيح الكلام أرتو ويبسايت كيمك أن ونغير الذي سيه هاي لكن تلفون كشاشة دونا ولا صحيح الكلام أن إيميل كنا شاشة دونا الجوشي قدونا أو حوي وحوي وهون of Horn Africa Development at gmail.com. Well, Horn Africa Development at gmail.com. Ayaad wixii tala iyo tusaale ku qorin kartaan sidoo kale taleefanka shaashada ku qoran Rebrow markuu istaago barnaamijku yusa kala go'in halka 27 garab runtii waxaan rajaynayaa dhalinyarada in la dhirigeliyo oo la soo dhaweey abwaan hadii aan ku soo noqdo dadku way xamaasadaysan yihiin runtii markii la arko dad istaageena maxaad ka filaysaan marka isleedin dadweynuhu way la qaban karaan runtii waxaan ka filaynaa wax aad u weyn waxaan ka filaynaa wax runtii horumar gaarsiin kara wadanka Soomaaliland oo dhan waxaan ka filaynaa wax qabad aad u weyn waan runtii boorin ku waxaan runtii jecelahay dadkeenu dadku inay mar walba ka qayb qaataan wax qabadka inay jecel yihiin horumarka laakiin si ay u baahan yihiin cid u bilowda iyo cid u horseeda waxaan ka filayaa inay runtii aad iyo aad dadkaasu wax noola qaban doonaan waxaan ku dardaarayaa arintii maamada ay cilmi uma maqna ceelo uma qodna inagu baa wadankeenu u maqan marka waxaan ka rajaynayaa runtii maanta maalinta ku xigtay barnaamijkan aynu ku kulanno cawaalow kale waan ku kulmaynaayo runtii qayb weyn ka tahay barnaamijka aad iyo aad noqon ku hambalyeynayaa waan rajaynayaa maanta maalinta ka dambeysa in anagoo wax qabad badan fulinay aynu halkan isugu iman doono insha Allah waan rajaynayaa insha Allah barnaamijkan dal dhisna garabkiina ayuu ahaanayaa sidoo kale waxaan isku qohin doonaa insha Allah baldareenka iyo dhiranaanta iyo hiilada ay muujiyaan dadka Rebrow hadii ay muujiyaan meesha waxa ka soo baxaysa Rebrow waxa ay qaban ama reeto dheer ama reeso Soomaaliland runtii inkastoo ururku leeyahay waa Horn Africa oo meel walba ay service-kooda geeyaan haddana waa waajib inay ka bilaabmaan act local balliro think global bal meeshaas deegaankaas Muuse hadii aan ku gabagabadii barnaamijkan joognaa 27 xaflad baa jirta muxuu yahay outcome-ka aad ka sugeysaan maxaad ugu baaqaysaa in general dadweynaha ku taawanaya atoo maasan tahay si fiican aad noo soo casuuntay programkaaga mar labaad horta shirku wuxuu dhacayaa 27-ka bishan April aan ku jirno waxaanu ka dhacayaa Praxis Community Project oo ku yaala Butland Green address-ku waxa weeyaan waa Bot Street London E20EF halkaas uu ka dhacayaa 27-ka muhiimadda aanu ka leenahay waxa weeyaan waxyaalo badan baan soo qabanay in badan baan soo shaqeynay wacyigelin badan baan soo sameynay maanta in aanu launch kareyno hay'adii oo aanu ummada u soo bandhigno had barno reer Soomaaliland ama reer Soomaaliya had waxay qabatay iyo halka ay ka jirto horumarinta mujtamaaca reer Soomaaliland taas baan yaanu yahay tahay magaraasa fikrada ka dambaysa ta kale aanu kale dadka ku baaqayna waxa weeyaan in ay ururkan hay'adan waa hay'ad wadaniya waa hay'ad ay dhalinyaro isu xilqaantay in qof kasta oo ama Soomaali ama reer Soomaaliland inuu ay waajib ku tahay inuu deeg garab ka siiyo aanay maalintaas ay skycrab taagan oo ay nagula ciidan wan qasha wanqalka haad anaguna waan iman doonaa insha Allah gabagabadii abwaan hadda abwaan inoo soo gabagay waa maxay baaqaaga ugu dambeeya anigu baaqayga ugu dambeeya runtii aan dadka u diray waxa weeye runtii marka hore ummada Soomaalida waxaan u dirayaa inay runtii ka faa'iideystaan fursadahan ay haystaan khaasatan qurbaha ay ku yimaadeen waayo way ka chaans badan dadka wadankii jooga waxbay qaban karaan waxbay bedeli karaan ma aha in aynu dawlado iyo dawlado shisheeye wax ka sugno inaga dadkeena wax u qaban karna inaga horumar gaarsiin karna ragnimadu waxa la yimid meel aan dadteedu ku jirin bay ku jirtaa hal iska jiro lacagta waxa la qabto waxaan kale ku baaqayaa ummada shirir Soomaaliya waxaan ku baaqayaa inay wax wada qabsadaan inay runtii waxyaabaha horumarka ah daruuriyadka ay runtii iska xil saaraan nolol walba sida caafimaadka waxbarashada biyaha waxaan leeyahay maalinta 27-ka abril runtii waa walqashi ama xafladii runtii aan ku baahinaynay ururkeega aan ku soo bandhigin wax qabadkeega waxaan jecelahay dadku inay maalintaan kala qayb qaataan haday naf tahay iyo haday maal tahayba aad iyo aad ayaad u mahadsantahay runtii anaguna halkaas aan ka sii qaadaya gabagabadii barnaamijkan la joogo
ayaan ku baaqayaa runtii dadweynaha reer Soomaaliland gabi ahaantoodba inay arrintaas ka wada qayb qaataan. Waa Bethnal Green, waa 27-ka bisha. Wixii macluumaadana emailkan shaashadda ku qoran ayaad ka heli doontaan insha Allah. Aniga lafteyda bal maalinka waan imaanayaa indhahan soo marinayaa si aan u cabbiro dareenka Soomaaliland iyo shucuurtooda bal inay muujiyeen oo baaqa ka jawaabeen. Runtii waxaan kaloo kusii boorinayaa dadweynaha reer Burcaan leeyahay war maalinka la yiri maalinkii haad oo halka maalin qaadka la iska diinayo oo ninka ragga reer Burcaan inta u tuur leeyahay $10 qaad siisan lamaanta haad baan siinayaa agoonta lagu kabe. Arrintaas aad baan u dhiirin gelinayaa. Waa fikir idinka ayay idintaala inaad dhexgelisaan oo aad qaadataan oo aad ga faa'iidaystaan shacabkiina. Waa dhammaan bahdayada daldhis ama dadka dadweynaha waxaanu aada u salaamaynaa baldhig iyo xagar iyo qoryaale iyo dhoqoshey iyo burco iyo meel walba oo ay dadweynuhu joogaan. Waxaanu ku baaqaynaa dhista dhulkiina, qubaqaadka, qaranimadiinana ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.